tiradeenu intay la'eg tahay intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan wixii dadkan baabi'inaayo ummadda baabi'inaaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabacdu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda haweenka wasiiru dowlaheeda iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda joogto ee ugu horreeya gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu magaalada qof walba ee mas-uul ahee meeshaan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska ilaahay ku deeqay uuna meeshaan ku fadhiyo mar kale waxaan salaamayaa walaalaha hooyooyinka gabdhaha soomaaliyeed ee meeshaan fadhiyo salaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galo hadda ka hor wasiiradda anaa ka codsaday kulan weyn oo gabdhaha in lay qabto way ku mahadsan tahay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale ee haweenka inay kulankaas soo abaabuleen oo maantay aan isla joogno alxamdu lilaahi tacaala sida wasiiradda ay sheegtay kulamo kalaan lahaa oo runtii oo horay waqtigaa hoogaa ciriiri igu ahaayoo waqtiga aan maqlay baa igu yaraaday waxaana insha allahu tacaala idin ballanqaadayaa kulan waasaca oo aan insha allahu tacaala ka soo qayb galo oo kale oo aan ciriiri ugu ahayn waxaana rajaynayaa inaad iga ogolaataan jazaakum allahu khayr sida la sheegay labada wasaaradood baa meeshaan ku ballamay inay isugu yimaadaan iyo idinka waxaana wada qoseeya oo aan ka wada shaqaynaynana insha allahu tacaala aan ka tashano oon isu sheegno saad ogtihiin shareecadeennu intay haweenku ikraamtay ama sharaftay ama weynaysay ama ay qadarisay diin qadarisayu ma jirto ee ogaada horta marka hore waadna ogtihiinbe maxaa yeelay dhammaantiina ama badankiina waxaad tihiin hadda gabdhaha soomaaliyeed waxbay barteen dakaatiray leeyihiin culumay leeyihiin barfasooray leeyihiin wax walbay leeyihiin ee hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo ee laakiin waxaan wada hubnaa wada qiraynaa shareecada ilaahay inay haweenku sharaftay sharaftooda kor u qaaday xuquuqdooda ay kor u qaaday ay weynaysay intay shareecadu weynaysay diinteenu ay weynaysay diin sidaa oo kale gabadh u weynaysa ma jirto horta aan ogaan waan ognahayee aan bannaanka u soo dhigno qofkaan ogeyn aan u sheegno qabla shariica nebi moxamed intuusan imaanin gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad ogtihiin iyo sida nebiga sala allahu calayhi wasalama uu kor ugu qaaday xuquuqda ay leeyihiin markaa horta intaasaa nagu filan ma nagu filan tahay shareecadeenu waxay na siisay oo xuquuqa ma nagu filan tahay alxamdu lilaahi haddii ay dhacdo gabdhuhu marmar inay wax dareemaan waa laga yaabaa haddii tafsiirka diinteenna laga xumeeyo ama laga qalloociyo ama si laga yeelo waa laga yaabaa gabadha inay wax tabato mise maahan ha laakiin diinta toosan ee xaniifka ah ee wasatiyada ah ee toosan oo nebi maxamed laga soo gaaray xuquuqdooda way u kafaalaynay insha allahu tacaala tan kale maadaama taas aan haysanno ayaa waxaan rabnaa inaan taas ka wada shaqayno gabdhaha wixii ka maqan oo xuquuqahoy tabanayaan ay helaan wixii ilaahay uu siiyey oy haystaanna loo adkeeyo aan la dulminin oo hadda meeshaan inta fadhida hadda waan u jeednaa gabdhaha hadda waxay noqdeenba mujtamaca soomaaliyeed tirada ugu badan waa gabdho mise maahan
iyaga ugu badan qoys walba marka aad fiiriso bal waxa la dhihi karaa maanta waxay noqdeen laf dhabarka bacdallahi nolosha iyo dhaqaalaha soomaaliyeed inay iyaga noqdeen maanta qoysku ay gabaru biisho iyo kan uu aabbaha biilo yaa badan kan gabdhaha badan markii la fiiriyo runti marka waxay yihiin laf dhabar bay ka yihiin mujtamacan soomaaliyeed ee aan maanta la noolnahay ama aan ku dhex noolnahay marka waxaan rabaa kolley waqti la niqaashi karo oo su'aal la iswarsan karo oo nagu filan waa la isu heli doonaa maanta ani meel baan u socdo wasiir ku-xigeenka yimid kelimada wasaaraddu ay leedahay hadda wasiirka wasiir ku-xigeenka jeedin doono Shariif Saalax saasaan wasiiradda isku ogeyn ilaa waa ilaa inaad timaado waayo ballantuun baan ku imide waqti dheer maanaan haysan iyadan hadda waydiin sheegtay taas markaan ka gudbo xuquuqda bani aadanka iyadana iyo caruur baa sheegay iyaguna inta shareecadu ay weynaysay ama xuquuqdooda u dhicisay ama ay u raadisay anigu ma arag cid kaloo u raadisay iyaduna ma aragay ogaada bani aadan marka la yidhaahdo bani aadan iska dhaafe xuquuqul xayawaanaad bay shareecadeenu bannaanka saaraysaa xayawaanka naftiisaa la diidayaa in dhibaato loo geysto waxaad og tihiin naag dembi weyn gashay oo reer banu israa'iil ahayd bukhaari sida ku qoran ayaa ilaahay janno geliyey waxayna ku gashay ey bay aragtay oo meel dhooqo oho biyo uun ka gureen carabka saas ugu taataabanayo oon dartiisa eygaa intay waraabisay oo weliba hataa wadaan ma haysane khufkeeda intay ceelkii gashay biyo ugu soo shubtay siisay buu ilaahay ugu damdhaafo janno ku gashuu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam bukhaari buu ku qoran yahay xadiidkaas xuquuqda xataa bani aadan iska dhaafe tan oo xayawaanaadka xataa shareecaduna meel bay saaraysaa bani aadannimo haddii la yidhaahdo wax shareecada lamidahu ma jiraan xuquuqda bani aadanka uu leeyahay inay dar yeesho waxaad garanaysaan nebiga sallallahu calayhi wasallam aan inay ishayeen ayaa habeen ciidankiisu soo qabteen markay soo qabteen ninkaas Umaamata ibnu Uthaal baa la dhihi jiray gacanta ay ku soo dhigeen masjidka nebiga ay ku soo xireen nebiga markuu arkay wuu gartay nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa ugaasa buu ahaa bal warrama maxaad haysaa buu yidhi Umaamo Umaamo war adag buu ku yidhi wuxuu yidhi in taqtul taqtul dhaa dammin wa in tamnun tamnun calaa shaakirin وإن تريد المال فسل تعطى ما شئت بي حداد دي شنو وحي القف إقلا باد شيء حداد قال الله إيسا طعو وحي يري أد أبال إقا شتن قف أبال لقا شنكران هاي حدي أد مدح فرش الدون يسيدن وحي يري حول وانا إستاهي شاقه والقصين إنو إسلام إسلام إيسا بي إسلام ما يريد أنو لقا ما يأبا إسلام هاي نبي واكتا قي واكوص عنو غدي كلمة دي بوكو يري تي بوكو عليي إساقه دي دم بو نبي يري إسكا داين نكان حتا قي markuu horta nebiga ka jeestay buu yidhi maxamed waa gaajaysanahay nebigu wuxuu faray hashiisii in loo soo liso hashii nebiga in loo soo liso nin cadowgaaga ah oo ku dilayay oo gacanta aad ku soo dhigtay hashaada inaad u listo yaa laga helayaayo kale yaa marka shareecada xuquuqda markii dambe nebigu isagoo diidan buu yidhi iska tago orodoo iska sii daayid isagoona waxba qiran waxba ogolaan buu yidhi dhaafa faraha ka qaado markii dambe isagaa iskiisu islaamay yacni waxaan ula jeedaa shareecadeennu xuquuq bani aadan hadday tahay mid xayawaan hadday tahay mid insaan hadday tahay mid caruureed hadday tahay wax kula mida ma jiro wax kula midahu ma jiro taas markaan ka gudbo waxaan rabaa maanta waxbaan ugu wada taagan waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tegayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka mise maahan maanta waxa noogu daran dhammaanteen waa inaan ammaanka ka shaqayno waxaan hubaa intaa hadday ammaanka muqdisho ka shaqeeyaan ciidan xataa uma baahna mise maahan intaa waxaa shaki leh laba qof oo hal guri ka soo wada baxday ma jirto intaa ninba guri buu ka soo baxay soo maahan tiradeenu intay la eg tahay intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan wixii dadkan baabi'inaayo ummadda baabi'inaaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo insha allahu waan hubaa dhammaanteen inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqayno si aan
u baabi'ino cid kastoo ummaddeena dhibayso. Marka taasna waa kelimada aan ka dhahayo dhanka ammaanka. Waad ogtihiinoo nebi Ibraahim baa calayhi salaam markuu u duceeyey, markuu yidhi rabbi ijcal haada albalada aaminan, wuxuu ka bilaabay rabbi ijcal haada albalada aaminan buu horta ka bilaabay. Beledkan ilaahow ammaan ka dhig buu yidhi, ammaan buu ilaahay u baryay. Kadib buu yidhi warsuquhu min athamaraat, kadib buu yidhi moogtahay, kadibuu arsaaq u dalbay. Markii hore wuxuu u dalbay ammaan ilaahay inuu siiyo. Ammaan haddaan lahaysan, arsaaqdu wax ay tahay male, waa isboobaya, waa la isdhacaya, waa la isbabinaya. Marka ammaankaas isagan inaan ka wada shaqayno, waad ogtihiin hadda waddanka wuxuu galay in ay iska dhiciyaan dadkan balaayada noqday, ay iska dhiciyaan, ay bilaabeen shabaab iyo wixii la mida. Waad ogtihiinoo hadda gobollada oo dhan waxaa ka bilowday howlgallo la isaga dhicinayo, bal ma aragteen qof dadkii aan waxba u haynin isaga oo ceelasha ka duminayo, oo guryaha ka duminayo, oo baabi'inayo aan waxba u ogolayn. Taas markay dowladdu go'aansatay inay iska dhiciso, waxaa runtii dowr fiican ka qaatay, ballanna qaaday inay ka qaadanayaan gabdhaha. Taas aad baan ugu mahad celinaynaa intay ka qayb qaateen wasiiradda gabdhaha hogaaminaysa, gabdhaha banaadir iyo dhammaantooda. Waxaan rajaynay, waan aragnay hadda meelaha ay ka socdaan iska xoreynta ay ka socoto, gabdhaha waxay la daba taagnaayeen biyo iyo caano iyo hilib bay ciidanku la daba taagnaayeen. Taasna waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan. Gabdhuhu aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenna sida madaxweynaha uu amray inaan u wada jeesano dhinaca ammaanka, amniga waddankan inaan sugano, inaan u wada jeesano ayaan insha allahu tacaala kelimadaydu kusoo gabagabaynayaa. Annaguna idinkama hari doonno, wasaaradda iyadu waa u diyaar qaybtii loo xilsaaray, sida wasaaraddiinuba ay ugu diyaar noqotay. Waxaan rabnaa labada wasaaradood oo lagu daray runtii gabdhaha tirada la eg iyo kuwa maqanba oo gacmaha isqabsaday wax weyn inay xaqiijin karaan, mise maahan? Waxaan noo ballanaa insha allahu tacaala kulamadaas oo kale inay soo laalaabtaan, la tashado, la isarko, gacmaha la isqabsado. Waan hubaa insha allahu tacaala waad guulaysanaysaan, waa guulaysanaynaa, ummaddeenaa guulaysanaysa. Wajasaakum allahu khayr.